intii u dhaxeysay June 1960 oo ah maalintii ay xorowday Soomaaliland ilaa April June 60 lixda saddexda bilood wuxuu xeelatilaasa u yeeray Maxamed Xabjiraan Ciqaal dhowr jeer si uu yiraahdo Soomaaliya ha ugu biirin laakiin arrintaasi may suuroobin isagoo wadan lahaa in xeebaha Soomaalidu aanay meel keliyata isugu biyo shuban isagoo warwar weyn ka qabay dhaqdhaqaaqa markaa xoogga lahaa ee SYL wax Itoobiya la yiraa ma jirin wixii ka horreeyey dagaalkii adduunkii labaad marka taa halka ay noqday Itoobiya inta aynu soo gaarayna Xeele Silaase warqad uu Minili qoray calaacal uu warqadda ku qoray and I will quote waan idiin soo xiganayaa wuxuu yidhi waxaan ahay maxbuus haddaan Minili ahay waxaan ahay nin ku jira guri korka ka qufulan ama se ka xidhan waxaan la mid ahay qof aan qori soo dejisan karayn allahu naxariisay maxamed xaaj ibraahin ciqaal isagoo arrintaa dareemayna isagoo ka cararaya soomaaliya malas wuxuu ula tegay erga ahaan in la isku daro somaliland iyo ethiopia laakiin sida uu sheegay allahu naxariistay wasiirkii markaa ethiopia cabdimajiid xuseen barre oo soomaali ahaa malas wuxuu ku yidhi maxamed xaaj ibraahin ciqaal sida ay qortay african ama horn of africa maqaal loo oran jiray oo ethiopia kasoo bixi jiray aniguna aan xigtay 1994 maqaalan ku qoray ethiopian review in uu malas ku yidhi maxamed xaaj ibraahin ciqaal allahu naxariisteen haddii aanu cid ku darsanayno inkastoo aan u baahannahay badaha waxaanu ku darsanaynaa soomaaliyo mid ah wuxuu ku yidhi war maxaad ku falin meel yaroo guraaga loo sameeyey waxaaban kuu qorsheynayaa aniguna in aad banaadir iyo muqdisho kasoo toostood kasoo shaqaysato islaamka ka horow ilaa islaamku intuu samaysmay ilaa maanta 20-ka qarni ee adduunku jiro badaha soomaaliyeed si un bay albaab u ahaayeen sina albaab bay u noqon doonaan aqoonyaankii iyo madaxdii soomaalida ayaa in badani abbaan u noqdeen Itoobiya ama kaba baqaan ba Itoobiya ama afkaba aanay furi karayn waxa inagu waajib ah in aynu madaxda Soomaaliyeed ku sandulleyno inay ka xoroobaan cabsida iyo xayndaabka ay ugu dhaceen interestyada kale ee shisheeyaha gaar ahaan kan Itoobiya. Waayahay bismillaahir rahmaanir rahiim runtii annagu ka cudur daaranayaa ciladaas xagga aaladda runtii mawduucani mawduuc ma aha arrin maalmeedka dhacaya loogu fahmi karo waa arrin u baahan in dib loo noqdo si loo taxliiliyo arrintan maxaa ka jira waxaynu ugu yeednay damaca Itoobiya ee ku aadan badaha Soomaalida iyo dadka Soomaalidu waxay ka qabaan marka su'aasha xageen ka bilowna runtii waxaa muhiim ah in aynu dib u yar noqono waxba ku dheeraan maayo laakiin intii ay dadka ummada Soomaaliyeed jirtay badda Soomaalida dhinacyo badan baa laga soo gelayay ama ha noqoto sida uu Dr. Cali Cabdiraxmaan Xirsi buugiisa aan la daabicin ee PhD-diisa dissertation-kiisa uu kaga qoray ahaa oo waqtigii Islaamka ka horreeyay gaar ahaan Shiinaha iyo Persian-ku ama dadka hadda Iran la yiraahdo ay soo geli jireen ama waqtiga ka dambeeyay ee ahaa Islaamku markuu faafay meelaha uu Afrika kasoo gelayay kow waxa ka ahayd badaha Soomaalida ee ku wajahan Afrika waxaana taa ku daliili adee masaajidada ka dhisan maanta Cabdilcasiis Muqdisho Xaafuun Zaylac Baraawe iyo meelo badan oo qarnigii 8-aad 9-aad kii 10-aad intaas taxan iyo waqtigii qarnigii 14-aad ee Salaaxuddiin oo ilaa Itoobiyada barow bar qabsaday dadka hadda taariikhda uu inaga boobayna ay rabaan inay yiraahdaan Salaaxuddiin Soomaali ma ahayn
ايوه احمد كوري الا بدمرينكي ريتشارد بارتن oo isna xeebaha bulxaar iyo berbera ka soo galay isla markaana raadinayay suuq u raadinayay reer galbeedka hadhowta soo geli doona badaha dhulka Soomaaliyeed si ay u fahmaan gudaha Afrika. Marka qarniyadii hore oo dhan albaab bay u ahayd ama ay u ahaayeen xeebaha Soomaalidu dhulka Afrika, gaar ahaan Itoobiyada Buuraleyda ee hadda uun loogu magac daray inay tahay landlocked ama dhul xidhan oo qufulan. Runtii waxa haddaan ka yarboodo, waxa runtii xiise gaara leh maanta xeebta Jabuuti xalay maraan tiriyey ilaa 12 saldhig oo badeed ayaa ka jira oo geopoliticsiga adduunka maanta meel xoog leh kaga jira, intuna ay Yurub tahay gidi ahaan. Marka Jabuuti inagoo u arkayna dee dhul Soomaaliyeed sidii xilliyada fog looga soo geli jiray ama qarniyadii 19-aad looga soo geli jirayba, maanta aynu taagannahay qarnigii 21-aad ilaa 11 dal ay Jabuuti heshiiska ku joogaan ay xeebaha fadhiyaan. Xagga Eritrea, Musawac laba xoogunba hadda la tirinayaa inay fadhiyaan, oo ah Shiinaha iyo Ruushka hadda soo geli doona iyo dowladda Yuhuudda Israa'iil. Marka xeebahan Soomaalida ee badda cas iyo badweynta Hindiya ma rakamay gacan bannaaneyn gacmaha soo faragelinaya, laakiin intii hore waxay ahayd in laga soo faragelinayay dibadda ama loo isticmaalo in Afrika lasoo dhexgalo oo waxyaaba lagu faafiyo sida diinta Islaamka oo kale si jid loogu helo, ama Portugiiska iyo dad badan dalal badan soo rabay inay gaadhaan in Soomaaliya loo soo maray. Arrinta mawduuceena hadda waxaan markaynu usoo degno, wax Itoobiya la yiraa ma jirin wixii ka horreeyey dagaalkii adduunkii labaad. Marka taa halka ay noo dhig Itoobiya, inta aynu soo gaarayna xilli Silaase iyo Howden Reserve Area markii la bixinayay oo waqti dhowa, dalkan hadda uun aynu ka sheekeynayna Ethiopia ma ahayna, Abyssinia ayuu ku hawlgeli jiray. So it was not Ethiopia, it was Abyssinia. Waxaan jeclahay inaan ku furo haddaba anigoo hordhacayar soo tuuray warqad uu Minili qoray, calaacal uu warqadda ku qoray, and I will quote, waan idiin soo xiganaya. Wuxuu yidhi, waxaan ahay maxbuus haddaan Minili ahay, waxaan ahay nin ku jira guri korka ka qufulan ama se ka xidhan. Waxaan la mid ahay qof aan qori soo dejisan karayn ama se aan xirfadyaqaan dibadda ka keenan karayn, ilain jihadii aan intaasoo dhan u mari lahaa badaha albaabada ah waxa iga xiga muslimiin. Waa qarnigii 19-aad ayuu Minili qoraya. Badahan haddaba Minilik xilliga uu rabay Muqdisho iyo Baraawi iyo kumay jirin sababtoo ah cilmi badan umu lahayn, laakiin badaha uu waqtiga uu Minilik isha ku hayaa waxa weeye Sayla, Tojora oo afarta ah iyo Xaafuun ayay markaa si fiican ama buwaagta ka akhriyeen ama gumaysayaashii markaa uun ay la macaamilayeen ha ka fahmeeyey arrimahaas ayuu isha ku hayay. Laakiin 1891 ayuu markaa Minilik dreamkiisii ama riyadiisii batraadiska ahayd uu aada u ballaariyey warqad uu markaa u qorayo xoogagii markaa ka talinayay arliga Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmanka iyo Zaarkii Raashiya. Wuxuuna intaas ugu soo darayay warqadiisa iyo fariinta uu qorayay, because waxa markaa laga soo noqday waqti aan fogeyn qaybsigii iyo hujuunkii Afrika lagu riday, the scramble of Africa, oo markaa Soomaalida waqcad weyn ay ku dhacday. Baa wuxuu Minilik fahmay in xoogagan ay yihiin kuwa wax qaybinaya ama wax laga daadsan karo. Markaa isaga oo leh Itoobiya waxay 4 qarni ahayd dowlad Kristan ah, Ethiopia, I'm sorry,
أباسينيا وحي أفر قرني هذا أهيد كريستان أما مسيحي dadka beeganka ama aan diinta lahayn ee xeebaha iga jira waxaan rabaa qaybteeda anna inaan ka helo gaar ahaan badda cas iyo badda indiyada badweynta indiya markaas ayuu minilik runtii qodobada u joojinaya fakarka maguraanka ah ee itoobiya ay muddo dheer soo naasnuujinaysay si ay u hesho ay markaa sidii Minilik ku andacooday ama uu ku calaacalay uu ka soo dejisto hubabka markan dambe uu bukaanka noqday Minilik uu arkay in uu hub badan helay isagoo gaar ahaan hub badan ka helay Faransiiska oo ninkii Rimbaud la odhan jiray oo adeer yimid uu hub badan heshiis kula helay si uu isna wax uga taageero ninka Faransiiska baa markaa fakarkiisii ballaariyay uu isku dayay in uu dhulka inta u dhaxaysa badweynta India ilaa qayb Kenya dadyoga Soomaalida iyo Turkaanuhu meelahay degaan ilaa Oromooda marka uu leeyahay waa dhulkaygii in dhulkaasna badiisa aan helo markaas ayuu horta si fiican fakarka maguraanka aan ugu tilmaamay ee Itoobiyaanka ah ee ku aadan badaha uu dejinaya intaa waxa dheer kuma guuleysan Minilik in uu taako badeed ka helo dhulka Soomaalida laakiin Haile Selassie ayaa runtii dardar geliyay arintaas Haile Selassiena laba arrimood ayaa ka caawiyay waxa weeye Haile Selassie Minilik meeshii uu sheekada kaga tegay ayuu yar fogeeyay wuxuu fahmay in uu isticmaali karo laba arrimood kow in uu reer Yurubka kala xadi karo oo cidda kolba cidda kale la dagaalamaysa uu heshiis la gaari karo isagoo markaa wuxuu ogolaanayaa in uu aad iyo aad markaa Haile Selassie ugu dhowaaday Faransiiska sababtoo ah Faransiiskuna wuxuu rabay cid uu markaa isticmaalo maadaama ay ka xoog weynaayeen Ingiriiska iyo xoogaga kale isagoo markaa Faransiiska isticmaalaya in uu ku guuleystay Haile Selassie isagoo weli magacii Abasiini ku jira in uu helo nin xirfad yaqaan ahaa oo Faransiis ahaa oo markaa jaamacadaha Faransiiska dhigay foreign ministry ama arrimaha dibadda ee Faransiiskana garyaqaan qareenka ahaa Lapatel nin la odhanayay in uu markaa Haile Selassie intuu dahab iyo lacag siiyey ninkii ku qanciyey in uu wakiil u noqdo isla markaana qareen u noqdo interesiga Itoobiya waana ninkii runtii ka caawiyey Itoobiya in ay guul ka gaadho heshiiskii Talyaaniga iyo Itoobiya arrinta walwaal markii ay Itoobiya ama ay saxeexaas wax ka helaysay Haile Selassie isagoo markaa isticmaalaya ninkaas waxa kale oo sheekada isna ku soo biiray ninkii loo odhanayay Spencer oo Swedish ahaa saan u malaynayo oo turjubaan u ahaa Haile Selassie muddo dheer soona gaadhay ilaa 1970-meeyihii waxaan u maleynayaa 78-79 Spencer labadaan nin waxay role fiican ka ciyaareen dreamkii ama riyadii Minilik la curatay in Haile Selassie uu kaga dhaliyo guulna ka keeno guushaasa waxay noqotay in Haile Selassie ay raggaas xirfad yaqaanka iyagoo reer galbeedka iyo Haile Selassie isku soo dhaweynaya arrinta labaad oo Haile Selassie maalayno ay ahayd wax la yidhaahdo the white man is burden ama dhibta uu ninka cad u geystay madowga maadaama Itoobiya dagaal inkaaran ay kasoo baxday Talyaanigu si xun u laayay in dadkii Yurubiyanka ay victimhood wax la yidhaahdo ama magdhow ay kaga raadsanayaan dhibtii ka gaadhay dagaalkii in reer Yurub badan ay Itoobiya ka maagtaan kana xishoodaan dibna uga faagtaan bay labadan nin sheekada Itoobiya meel fiican gaarsiiyeen gaar ahaan waqtigii liiga la sameynayay marka Spencer iyo Lapadel waxay ku guuleysteen in laba meelood ay qorshe u dejiyeen in Itoobiya fakarka ku aadan fakarka maguraanka ah ee ku aadan batraadinta inay laba meelood markaas ku soo kooban arliga Soomaalida gaar ahaan waqooyiga Soomaalida gaar ahaan Zeylac
iyo Eritrea oo xilliga masawuc ahay noot casab xilliga masawuc ahay. Spencer marka wuxuu sheegayaa in Haile Selassie Ingiriiska uu runtii aad iyo aad ugala munaaqashooday in masawuc iyo Zeyla bal Haile Selassie mid uun uu ku goosto, in isagoo Haile Selassie markaale labadaba waan helayaa, Zeylacna waa dhulkayga, masawucna waa dhulkayga, oo marka Ingiriisku leeyahay labadu ma suroobayaan in mid qaado. Then in Haile Selassie marka uu ku qancay practical uu arkay ama wax macquulo oo suurtoobi kara bal inta casab ay sheegato, isagoo xeerinaya waxyaabo badan, cultural badan oo arrimaha xagga dhaqanka iyo luqadda iyo diinta iyaga iyo tigreega Eritreanku ay wadaagaan, laba Ingiriiska oo xilliyadaas rabay inuu soo koobo awoodihii ay lahaayeen xoogaga muslimiinta gaar ahaan Turkiga iyo masaarida oo masuuca aad involved ugu ahaa ama gacanta kula jiray. Iyadoo sheekadu saahayd wakii Eritrea lala wareegay oo Ingiriisku la wareegay xagga Soomaalidana Ingiriisku haystay, dan waxaa dhacday in Haile Selassie markaa isugu biirshubtay in uu expressly ama si cad ugu sheego damiciisa ah inuu xilligaa rabo masawuc. Trusteeship iyadoo markaa Eritrea kasoo baxday, laakiin Soomaaliya weli aanay xoroobin. Haile Selassie markaa wuxuu ku guuleystay in 1950s-kii dadka Eritrea uu kala qaybiyo, in qolada Kristanka ah 1955 meelahaas ay ogolaadaan in ay Haile Selassie wax ku darsadaan, iyagoo markaa baarlamaan lahaa, dowlad hoosaadna lahaa. In muslimiintu ay arintaa ka biyadiideen jabhadii ugu horreeyay Eritrea oo diidan in masawuc innaba ay Itoobiyaanku usoo dhawaadaana, in ay dagaaladii waqtiga unugii EPLF ta oo laakiin beriga ELF ahaa muslimiin ahaa Cismaan Saalax Saabi uu bilaabay. Haile Selassie marka Zeylac waa ka gaabsaday. Spencer wuxuu sheegayaa buuggiisa Ethiopia at Bay ama Ethiopia iyo xeebta, haddii aan af Soomaali ku bedelo buugga, in Ethiopia finally ay masawuc raadsato, masawucna sidii ay ku heshay waxay ahayd in baarlamaankii Eritreanka ay kala xado, in vote la qaado, vote-ka ay ku heshiiyeen in camal federation ay Eritrea ugu biirto Ethiopia, laakiin federationki Haile Selassie unilaterally gacan keliya intuu saxeexay inuu ka takhalusay, isla markaana Eritrea dib loogu soo celiyay ama lagu tallaalay Ethiopia, wixii intaa ka dambeeyeyna waa dagaaladii iyo dib u xoreyntii Eritrea. Dibtaa ka timid cuqdadii Kristanka iyo muslimiinta, oo Kristanku ay Haile Selassie-naas nuujinayeen, muslimkuna ay xornimada Eritrea u taagnaayeen, weli cuqdadaas labada bulshood ee Eritreanka waa dhex taallaa. That's why madaxda maantada Eritrea aadan ku arkayn muslimiin badan, muslimiintuna ay noqdeen dadka la yidhaahdo indigenous ama dadyowgii faraca weynaa laakiin aan awoodda badan ku lahayn. Arinta marka xeebaha Soomaalida aadan way gabatay, laakiin ma ay dhiman. It was in the background. Haile Selassie always siyaabo badan uu isku dayay in uu arintaas kaga dhawaajiyo. Markii SYH uu xoroobaysay, dalku xoroobayay, wuxuu isku dayay inuu kala qaybiyo Somaliland iyo Italian Somaliland. Intuu u dhaxaysay June 1960 oo ah maalintii ay xorowday Somaliland ilaa April June 60, saddexdaa bilood, wuxuu Haile Selassie u yeedhay Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal dhowr jeer si uu yidhaahdo Soomaaliya ha ugu biirin, laakiin arrintaasi may suuroobin, isagoo uga dan lahaa in xeebaha Soomaalidu aanay meel keliyata isugu biyashuban, isagoo warwar weyn ka qabay dhaqdhaqaaqa markaa xoogga lahaa ee SYL. Haddii arrintaasi ay isku tagtana ama Soomaalida isku tagto, ay xoog iyo cod miisaan leh ay ka noqonayso Afrika iyo Geeska Afrika. Dagaaladii markaa 64-tii lugta waxay ku hayeen Haile Selassie oo rabay inuu Soomaaliya ku hubsado dowlad aan micno lahayn, ama waxay yidhaahdaan banana republic backwater state inuu ka dhigo.
then Mengistu Haile Mariam runtii markuu xoogga lahaa oo intii u dhaxaysay 70 markii uu dagaalku ka dhamaaday intii u dhaxaysay 78 ilaa 80 feasibility study ama daraasad ku aadan badda xeebta Zeyla iyo albaabka badda sida Zeyla ayuu sameeyey oo waxii kharash ku bixi lahaa dhismaheedu siduu noqon lahaa faa'iidada Itoobiya kasoo geli lahayd waxay iska kaashaday dhaqaaleyahaan injineero civil engineers iyo dad inta badan logisticsga badda ku takhasusa markaa qorshe ay dejiyeen wuxuu ahaa in Zeyla ay tahay feasible ama caqligal in Itoobiya ay xeeb ka dhigato. Now waqtigii malas arintaasi inta badan dibadda umay soo bixin mar way yar jirtay in la hungureeyay Allahu naxariistay Maxamed Xaaj Ibraahin Ciigaal isagoo arintaa dareemayna isagoo ka cararaya Soomaaliya malas wuxuu ula tagay erga ahaan in la isku daro Somaliland iyo Ethiopia laakiin sida uu sheegay Allahu naxariistay wasiirkii markaa Ethiopia Cabdulmajiid Xuseen Barre oo Soomaali ahaa malas wuxuu ku yidhi Maxamed Xaaj Ibraahin Ciigaal sida ay qortay African ama Horn of Africa maqaal loodhan jiray oo Ethiopia kasoo bixi jiray aniguna aan xigtay 1994 maqaal aan ku qoray Ethiopian Review in uu malas ku yidhi Maxamed Xaaj Ibraahin Ciigaal Allaahu naxariistee haddii aanu cid ku darsanayno inkastoon u baahannahay badaha waxaanu ku darsanaynaa Soomaaliyo mid ah isagoo markaa arkaya crisiska iyo anarkiga Soomaaliya ay ku jirto in haddii wax lagu darsado Itoobiya qudheedu ay qalalaasi anarki gelayso. Now damucu isagoo halkaa jooga waa kan abiyi hadda awoodii qabsaday weli saddex jeer intuu abiyi joogay 50 sano ayuu kaga dhawaajiyey arrinta badda iyo Soomaaliya mar isagoo khudbad ballaadhan jeedinaya abiyi maalmihii cusbaa inan guraag ah oo weydiiyey arrinta hadda uun kulul ee guraagadu wadato oo ah maxaa la noogu samayn lahayd haddaanu nahay qowmiyadda guraagada state ama dowlad goboleed annagu aanu leenahay abiy wuxuu ku yidhi war maxaad ku fali meel yaroo guraaga loo sameeyey waxaaban kuu qorsheynayaa aniguna in aad banaadir iyo muqdisho kasoo toostood kasoo shaqaysato. Markii labaad waxay ahayd laba jeer oo isku xigta oo mara uu filla Soomaaliya jaranjaradeeda isagoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garab taagan uu kaga dhawaajiyey in Itoobiya Soomaaliya ay noqonayaan dal keliyata isagoo markaa u jeeday badaha Soomaaliya inay soo hoos imanayaan Itoobiya iyo khudbad ballaadhan oo video tape lagaga duubay abiyi uu jeediyey uu leeyahay Itoobiya waa inay yeelataa bado badaha Soomaaliyana ay noqdaan bada ay Itoobiya leedahay marka ay labada waddan isku darsadaan. Tan maalinta dhow uu madaxda PP la hadlayay waxaa iigu wargal ah in 5 ilaa 6 Soomaali oo golaha dhexe ee PP ama barwaaqo xisbiga la yidhaahdo ka tirsan ay meesha fadhiyeen in abiyi si ballaadhan oo cad ugu yidhi Itoobiya lagama maarmaan weeye inay bad hesho badna ay ka hesho Jabuuti ilaa Muqdisho sida u dhigay weeye laygu soo qoray Jabuuti ilaa Muqdisho in marka ninka la yidhaahdo Ridwaan Xuseen ambaasador Ridwaan Xuseen oo ah ninkii dhexdhexaadiyey ama madaxa ka ahaa dhexdhexaadintii TPLF iyo Itoobiya dowladdeeda Pretoria Agreement-geeda ama heshiiskii Pretoria uu ku yidhi Mr. Prime Minister de arrintaas siday ku suuroobaysa uu yidhi xataa hadda ay igu raacdaan oy dagaal nagu kalifo waanu ku galayna waa abiy in quote unquote. Marka abiyina saasoo u dhigay runtii dee sheekada in ay Itoobiya raadinayso badaha Soomaalida maqaalo badan baa laga qoray mowduucyo badan baa laga sameeyey maqaalka ugu quruxda badan ee hadda uun aan rabo in dhalinyaradu akhrido waxaa ka mid a mid Nuruddiin Faarax 1978 uu kaga qoray joornaalkii la odhan jiray Horn of Africa oo runtii macnihii heerkiinu taagnay Soomaali ahaan waan kusoo noqon last minute-ka arrinta ma moogin waxa dhacaya 1978 Horn of Africa Journal Soomaali
intellectualist ama aqoonyanka Soomaalida ayaa horseed ka ahaa East Africa da kaloo dhan way ku jireen dadka ama contributing editor ka ahaa ee wax ku soo qori jiray ama gudida Eritrean ka ku jiray laakiin wuxuu ahaa barnaamij loo kiciyay in xoreynta dadyooga Ethiopia ay ku xadgudubtay sida Soomaalida Oromooda Eritrea Tigreega ay wax ku qoraan gacantana waxa ku hayay intellectualska Soomaalida ilaa haddan dhow oo aniguba aan ku biiray contributing editorka markuu Saciid Samatar Allaahu naxariistee noqday chief editorka isagoo gacanta ku hayana uu dhintay Saciid journalkiina hadda uu iska hurdo laakiin 78 ilaa sagaashameeyihii waxay ku tusaysaa in Soomaalida qoraageeda iyo intellectualkeeda iyo aqoonyankeedu uu baarqab ka ahaa geeska Afrika baarqab erigaas uu ka ahaa geeska Afrika influence iyo wax saameyn xoog lehna aynu ku lahayn ama xagga qoraaga ha noqoto ama xagga shirarka ha noqoto ama xagga curinta fikradaha xoreynta dadyowga geeska Afrika iyo nabadaynta geedka Afrika haddii wax la qaybsanayo. Maanta mogganaantu waxa weeye saaka ilaa shalay waxaan monitor gareynay ishan aan ku hayay dadyowga qaarkood xataa mawduucan iyagoon dhageysan si uga jawaabayaan qaar baa aada moodaa inay ku faraxsan yihiin in Itoobiya ay xeebadaha Soomaalida wax ku xoog ku qaadato qaar baa le Itoobiya ma rabtay waa sheeko la sameeyey mid baa ii soo sawiray Axmed Shide iyo carabtii oo ka shiraysa arrinta berbera oo le idinkuunbaa buunbuuninaye go-aanku waxa weeye in la wada mucaamilo waxaasoo dhan I think arrinta batraadinta markii hore abasiiniya marka dambe Itoobiya wax maalin laba cisho iyo saddex cisho iyo hebel baa wasiire iyo hebel baa madaxa lagu qiimeyn kara maaha sidaan araarta hore ku soo sheegay islaamka ka horow ilaa islaamku intuu samaysmay ilaa maanta 20-ka qarni ee adduunku jiro badaha Soomaaliyeed si unbay albaab u ahaayeen sina albaab bay u noqon doonaan wax joogsanaya maaha because istaraatiijiyadda ay Soomaaliya ku taalo ayaa daruuri ka dhigaysa in xoogaga dibadduna inahaweystaan xoogaga gudaha ee sida Itoobiya kalena ay daruuri u arkaan inaan albaabada laga xiri karayn therefore mararka qaarkood ay xoog iyo xeelad isticmaalaan si ay badaha Soomaalida ay wax ku helaan of course ummadda Soomaaliyeed in badani waa moogan tahay laakiin mid ay nagu soo biirtay waxa weeye aqoonyankii iyo madaxdii Soomaalida ayaa in badani abaan u noqdeen Itoobiya ama kaba baqaanba Itoobiya ama afkaba aanay furi karayn marka magaca Itoobiya la soo qaado ilaa xafiiska Villa Soomaaliya ilaa ninka ambaasadorka ah ilaa ninka askariga Soomaaliga oo inuu darajo haysta meel kasta maanta ha joogey Itoobiya marka lagu soo hadal qaado waxay u dhawaanaysaa in surwaalka uu gashan yahay qoyeyo in surwaalka uu gashan yahay qoyeyo and those are facts waxba ka gaban mayno therefore mogganaantu meel fog bay gaadhay cabsi bay gaadhay way ogyihiin waana la ogyahay in Itoobiya rabto arrintan laakiin cabsidii ka timid burburkii Soomaaliya ayaa wuxuu gaadhay meel aynu rabno in aynu hadda soo xeelad u helo soo afjarka ka baqashada Itoobiya now waxaan ku soo gabagabeynayaa kow xaq uma leh xeeladna uma leh Itoobiya in ay ku haweysato in ay xeebaha Soomaaliya qasab ku qabsato horena ugumay qabsan dibna inay ku qabsato la ogolaan maayo that's bottom line that's the red line waa xariiqa cas waa taas waa ku talabaad qolihiina aan siyaasiyiinta ahayn ee fikradahooda u madaxa bannaan waxa inagu waajib ah in aynu madaxda Soomaaliyeed ku sandulleyno inay ka xoroobaan cabsida iyo xayndaabka ay ugu dhaceen interestyada kale shisheeyaha gaar ahaan kan Itoobiya iyo tan saddexaad oo ah aanan rabay markii hore inaan sheego laakiin aanan sheegin inihii hore taariikhihii hore ilaa dhowaan
markii maxamed siyaad barre halaw naxariistay oo madaxweynaha ka ahaa dalka Itoobiya waxay u arkaysay xoogaga hortaagan inay kasbato waxa ay rabto Soomaaliya oo kaliya inaan ahayn waxay ugu magac dartay xoogaga Islaamiga ha noqdaan dowladaha Carabaha ha noqoto Turki ha noqoto kuwa kale hadda waxyaaba isir bedelay oo dowladaha Carabta aynu sheegayna iyaga qudhoodu hamiyo kale yeesheen marka waaba dhici kartaa in aanay Itoobiya sidii hore iyaga uga baqan inay iyagaba kalkaaliye ka dhigato miciinsatana therefore xeelad fiican in loo dejiyo in Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya sidii ula kala xidhiidhi lahaayeen xoogagaas iyo xoogaga Itoobiya in fekerkeeda lala yimaado anigu solutionka ma hayo laakiin waxaan soo bandhigay dooda iyo deytaha iyo taariikhda iyo canaanta aan u jeedinayno madaxda Soomaaliyeed waad ogtihiin ninka Gabre la yidhaahdo oo Cornelio Ruxun oo dhererkiisu aanu ka dheerayn 5 feet iyo 5 inch baa gacanta uu Soomaaliya kula jiray 27 sano waad ogtihiin from Kismaanyo to Buqdisho to Baydhabo hadda ninkii sida Soomaali oo dhan uga carareysaan la soconaa laakiin wax kale isbedeli kara marka in madaxda Soomaaliyeed runta aynu u sheegno oo la yidhaahdo haddii aydaan ilaalin karayn waxa xasan cali cabdiraxmaan doctor cali cabdiraxmaan kaynaan iyo aniguba saddexdii waan isku raacnay waxaanu dhahno the somali peninsula ma aha waxaan geeska afrika iyo igaad iyo waa sheeko kale laakiin xeeb dhul xeebeedka soomaalidu ay degan tahay iyo inta hinterlandkeedu oo ilaa dhulka soomaali galbeeda waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo the somali peninsula oo taariikh kaliya leh dhaqan kaliya leh af kaliya leh ilaa intii diinta islaamku ay dhulkaas soo gelaysana dad isku tolan isku neef ay isku taxan ay lahaayeen iyagu gudahooda say rabaan isku jiitjiitaan laakiin inay xil ka saaran yihiin madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dadkaas iyo ummadda dhulkooda iyo badahooda iyo xeebahooda loo ilaaliyo waana ku talagalaynaa in aynu ku dhiirigelino madaxda hadda joogta arrintaa inay ku tallaabsadaan waana mahadsantihiin walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.